maalinkii shalay ee 18ka Febraayo waxa magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia lagu soo gabagabeeyay shir madaxeedkii wadamada Midowga Afrika. Shirka ayaa madaxdu ku soo saartay warmuutiyeed ay ku cambaareen weerarka Israa'iil ay ku hayso Gaza, iyagoo dalbaday in Israa'iil joojiso dagaalka Gaza xayiraadna ka qaado magaalada. Dhinaca Afrika waxaa diirada lagu saaray xaaladda ka taagan galbeedka Afrika, Suudaan iyo xiisadda ka dhex oogan Ethiopia iyo Soomaaliya. warmuurtiyeedka ka soo baxay shirka Midowga Afrika ee labadii maalmood ee ugu dambeeyay ka soconayay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa oo ahaa mid ballaaran ayaa waxa lagu xusay xaaladda amni iyo siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya hadda ku sugan tahay. Warsaxaafadeedka ayaana dowladda Soomaaliya ku ammaanay dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, waxaana sidoo kale lagu soo hadal qaaday bixitaanka ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika. Isxaaq Cukashe, CBA TV, Hargeysa. ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تاليسوم محمل وحي كود ديارسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواري سوكا لغو لهين وغوتشي وايشا بليكتيدا انتو سوغ لنايو هذا البقم هاجر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو وراركا عيارها اي اونلاين جيمز كا هدبا محمل سوغ شغوري غاغا حفيز كاغا اي غوبتا دا شقو فضلا نغلا سو حديد نمبر كا غابن 121